een runtii waxaanu een kulan la yeelanay ama aan wareysi ka qaadaynaa dhalinyarada magaalada Eskilstuna oo iyagu sameeyay gudi hawl farabadan ka qabtay magaalada kadib markii uu dhacay ama uu soo baxay xanuunkan coronavirus-ku gudida runtii marba inaan koor dhaco laakiin waxyaabo aad u farabadan ayay sameeyeen oo ay ugu weynayd inay xitaa isbitaalka magaalada Eskilstuna ay geeyeen cuntooyin guddidan ila joogta maanta dhalinyarada runtii waxa uu wiilalyaha balan isugu jira waxa ugu horeeya mudane Cali Sugaal oo isagoo dhinacayga fadhiya waxa ku xigta Xawadhool Cabdullaahi oo iyaduna halkaas oo fadhida waxa kale oo iyaduna guddida ku jirta oo wareysanayna Marwo Fadhxiya Sheekh waxaan ku bilaabi doonaa Cali Sugaal. Caliow, magaaladan hawl badan baad ka qabateen, waxyaabaha aad qabateen markii coronavirus ku dhacay, markaa shaqadiinu runtii shaqo ballaaran bay ahayd. Waxaan doonayaa ku weydiiyo maxaad qabateen, waxyaabaha ugu muhiimsanaa si aad ula macaamishaan xanuunkan coronaviruska, waxyaabaha magaalada aad ka qabateen, bal nooga war. Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaal, runtii magaalada Eskilstuna waa magaalo lagu qiyaasay inay ilaa boqol kun meelaha ay degan tahay qiyaastii. Dabcan magaalada Soomaali baa degan, Soomaali degan iyaga laftooda waa ilaa shan kun ilaa lix kun inta udhexeysa lagu qiyaasaa, waa dad tiro badan. Marka waxaanu kala sinayn bilowgii, waxaanu kala sinayn waddanka intiisa kale ilaa dowladda waxoogay habacsanaan baa ka jirtay aan loo diyaar garoobin khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus. Kadib markay timi ay xaaladdu isu soo tartay, gaar ahaan magaalada caasimadda Stockholm ay dad badani cudurku saameeyey, dad badanna ay ku dhinteen, markaa ayaanu khudbadeeyey Prime Ministerka waddankuna khudbadeeyey, markaasaa waddanka laftiisu hambaabiray, bulshaduna ay hambaabirtay. Gaar ahaan magaalada Stockholm waxaa ku dhintay dad badan oo Soomaaliya, dadkii ku dhintay. Markaa kabacdi waxaa la bilaabay in xagga dowladda lafteeda wacyigelin badan la sameeyo. Kabacdi anagu waan is-abaabulay halkan Soomaali deganay. Dabcan dadkeenu waa dad sociala oo isu taga oo had iyo jeer meel isla jooga, wax wada cuna. Marka cudurkuna waxyaabaha uu ku faafa waxyaabahaasa ka mid a, waxyaabaha Stockholm ku faafay waxyaabahaasa ka mid a. Markaa runtii waxaanu bilownay inaanu is-abaabulo anagoo og habdhaqanka dadkeena iyo qaabka u dhacmaqan, oo og cudurka sida uu ugu faafi karo inay sida waxyaabahaas oo kale ay tahay. Markaa fikrado ka yimi walaalaha guddida ayaa waxay odhanaysay in aynaanu sameyno app, ayaanu markaa sameynay. Kabacdi aanu dadka Soomaalida ee degan magaalada intii ugu badnayd iyo appkaasu qaadayay WhatsApp aynaanu kusoo ururino halkaa, markaa lagu sameeyo fikrado laysku dhaafsado cudurka, yani khatartiisa lagaga hadlo, waxyaabaha lagu kala qaado lagaga hadlo. Dadka groupka ku jira waa ilaa iyo laba boqol iyo lix iyo konton, laba boqol iyo todoba iyo konton meelahaas. Marka dad badan oo saameeyeen way jiraan magaalada. Waxyaabaha ugu muhiimsan aanu sameyno waxa weeye macluumaadka dadka inaanu gaarsiino cudurka khatartu leeyahay, inay fahmaan, inaanay dhayalsan ayaa ugu muhiimsanayd waxyaabihii aanu halkan bilowgii ugu horreeyey aanu ku kicinay groupka. Waayahay Cali Sugaal, aad umaas waayahay. Iminka waxaanu u wareegaynaa Xawadhool oo iyaduna Xawadhool Cabdullaahi. Xawadhool, waxaan ku diinayaa groupkan aad sameyseen WhatsApp-ka, ma waxaa ku jira dadka Soomaaliyeed ee Eskilstuna degan oo dhan baa ku jira, mise in kooban baa idinku jirtaa ilaa iminka? Midda kale, maxaa faa'iidada groupkani uu keenay? Intee in le'eg buu faa'iido keenay groupkani markaad eegto wacyigelinta aad bixinayseen? Groupkan horta Eskilstuna dadka degan oo dhan kuma wada jiraan, wuxuu noo qaadan, waan rabi lahayn inay dad badan inay xibin inay ka ahaadaan, laakiin maadaama uu WhatsApp yahay, WhatsApp-kan wuxuu qaadaa laba boqol iyo lixdan ruux ayaa noogu jirto. Marka sidaas daraaddeeda, marka dadkii maadaama ay su'aalo badan ay qabaan, groupka waxaa nagula jira dhaqaatiir,
أقوميها نبضاً أو سيدة سياسيين إيه مركز سؤاله هو ده أي دقات أي ديستان دتكو مركز سؤال شيء قبان يعذر كاني كقبان كدبنا مركز دقاتير تأي سؤاله هنا لقيب صدان وربحين سيدو سامين أو غويا شيء بلشة دوكلاتو سياسيين تأي يعني سيدو كلا فافاهين وربحيان مركز وحن سكودينا دتكو سيد لغو جرسين الهاي وكله أقان باحل أو عذر كان سيون النوع فافين مدام دتكو عذرك كعصب بهاي إن لبتاعي إن لأجهده وربحين قصابسن عذر كان وياه والكل واجسون لقطونا اللي بدينا بقى علي يو هي حا إن وحن دوني إن فتحية وريجو إن فتحية شيخ فتحية إن أرنت حيسال هيدا كده عادي مقالة ده نسكلاستروا حي هيدا نعد دو عن تجيسين إن دختركا مقالة ده نسكلاستونا عن تاسو هيدا مدادوك صور وروسيان العقدي ده بحنسين مركا إن فكر كاس سدوي دو كل شيء إن محانا كسب حي أرنتاس بسم الله الرحمن الرحيم ان هورتا ارينكاس وحو كو بلاوداي ان جروب واتساب كا امركي لسميي وحان هدانا سميسناي جروب يرو دالنيرادا اسخين قانتي ان غوني او سميستان او ادمنستريشن كسدو الى 2016 قف ماشي اسكو يمادين دد خوغا ماامولو او ودوينكا او جهيا لو باهنياي sidii aya markii maani maalmaha kamid ah maadaama wadanka dhan uu saameeyay in cudurkan coronavirus hatta dadka shaqaalaha Swedishka shaqooyin badan laga ceyriyay ayaan journalka waxaan ku arkay naag shaqada laga fariisiyay oo xilqaantay oo tiri maadaama waxaan qabanayo aysan jirin bal inaan qaybaha caafimaadka aan kaalin siino mise aan siyaabo una ku caawino marka intay group Facebook sameysay ayay magarnaysaa in lacag iska aruuriyeen sidii ayay ugu geeyeen quraac markii uu fikirkii igu soo dhashay oo magarnaysaa aan u bandhigay groupkan administration ka yarka aan sameysanay anaga in aya sidii aya groupka weyn oo 2016 ra'yiga loogu gudbiyay waana wax aad iyo aad magaranaysaa loola xiisa dhacay ayuu noqday waxay noqotay inay dadkii isla markiiba muddo saacad gudaheeda in lacag ilaa 6000 koron aan soo aruurino kadib sidii ayaa magaranaysaa maqaayad cuntada laga dalbo loola xiriiray sidii ayaa qaybta markino ay bukaanka coronavirus kala siixiyay u badan yihiin ayaan cunadii ugu geeyney qaafkaas ayaa u dhacday sidii uga falciyeen arintaas waynu soo noqon doonaa in Cali baan ku soo noqonaya Aliyo in group ka WhatsApp ka sameeyeen runtii fikrad fiican baa hadii dadka magaalada jooga intooda badan ay group WhatsApp ku jiraan marka in dadkii ka faa'iideysteen oo may maqleen dadkii oo warbixinada ay tusaalooyinka inta badan Soomaalida laga cawdaa waxa la yiraahdaa in marka waxaan doonaa ku idiyo Soomaalida waxa la yiraahdaa hadii jir warbixinada ma qaadato cabasho badan ma jirtaa aan ogow deesu maalay raali gelin la runtiyo arintaas aad ugu calaanay in badan aan ka hadalnay in Soomaalidu xama qaadato waxaan leenahay Soomaalidu raali haato in runtii wax farbadan oo dad badan oo qaati way jiraan waanu kala soo jeedinay marka groupkiina aad sameysan WhatsApp-ka magaalada aad ku soo gurteen dadki ma qaateen guriyooda ma fadhiyaan ama tacliimaadka aad bixinaysaa ma qaateen dadku bismillaah wala kulli Soomaalida yaani waxay markii hore gaar baa loo saarnaa wadanka laakiin madaxdayga waa la wada qaba ma aha bulshada Soomaalida qura in korka laga saaro la yiraahdo dad madaxdayga dadkan waxa maqleen haddii aragto dadka yaani kala oo badan oo wadanka ku nool suuq way buuxaan meel walba way buuxaan way fadhiyaan oo yaani mid taqaan meel walba waa amran tahay suuqna wadanada aan la xirin bay kamid tahay haba yaraatee meel walba furantahay ee ila iskuulada hoose dhex ay fariin ay kamid tahay dad badan oo ku cambaareysan way jiraan arinkaas marka dadka Soomaalida ahi waxaan cudurka markii hore baa looma baran waxaan loo baran buu aha ila hadda lagu dawaxsan yahay marka groupka markaan sameeyney dadku wacyi gelin badan sameeyney cudurka khatartiisa aan u hoggaato saaleynay dadku waxay fahmeen marka in ay xaaladu sidii hore iska bedeshay qofka marka caafimaadkiisa iyo naftiisa iyo dantiisa in lalel doonayo in warbixin laga siiyo ayay dareemeen sababta ugeed waxay dadku u dhagan nuglaadeen in badan markaan ugu celcelinay isla markaana ay macluumaad badan oo dhinaca dawladda kaga imanay ay qaateen in ay dant ku jirto in qofku is ilaaliyo gurigooda joogan
wixii cudurka qabaanay guriyooda fariistaan marka ha su'aashaada si toosa dadku ha waxan qabaa boqolkiiba 59 inay dadka Soomaalida ay hadda waddanka ay wacyi gelin fiican qabaan een waxaan u wareegi doonaa imikana laba wareeg wareysigii bartanka kaga jirnaa reer Iskalastuuna magaalada Iskalastuuna ee gobolka Soomaaliland oo runtii iyagu waxayba aad u farabadan oo lagu dhiirado sameeyay oo loona baahan yahay runtii inay kaga daydaan magaalooyin kale ee waddanka Sudan een hawdhol baan wareeginaa hawdhol in arrintan sameysay way fiican tahay een marka hadii ay dhacdo dad Soomaaliyeed oo matalan waatan dadkii shaqooyinkii badankooda laga soo fadhiisiyay marka hore dadka qaar baa laga yaabaa inay social wax ku xidhnaayeen marka hadii ay dhacdo in dadka Soomaalida caawimo u baahdaan ama reer kirada iska bixin kari waayo kale qorshaha mid ku jirtaa inaad lacagtaada urursan intan ka sii badisaan oo aad idu ku caawisaan magaaladii la isku tirsanaataan bismillaah marka horeeto qaybtan lacag aruurinto kaleeto ama hadii qof uu dhaqaalihiisa uu saameyn ku yeesho cudurkan coronavirus waxaan anagu maadaama gruubkeen uu yahay in farmaqoon waxaan rabnaa marka inaan qofkaas meelihii uu dhaqaale ka heli karo sida dowladdan Sweden meelaba ay ugu talagashay dhaqaale in laga siiyo dadku markay dhibaato markay ku dhacdo marka waxaan rabnaa inaan warbixin inaan ku siino meeluhu ka raasan lahaa qaybtaas dhaqaalaha ayo kaleeto maxaa ku soo haray hadii markii ay tahay dhaqaalahan ku saabsan yahay kaleeto qof ay cunadi ka go'do kalo marka waxaan rabnaa inaan tan aruurino xoogaa hadii markaas cunno uu isbuuc uu cuni karo kale inaan u geeyno intuu caawin intuu ka helayo kalo waa waxyaabaha loo furaybo qof daawo ay ka go'do kaleeto in daawooyin loo geeyo kale loo soo gado marka laakiin ujeedadu gruubkan waa in farmaquun waa in warbixin dadkii la siiyo xaguu macluumaad ka heli karaa haddii kiradii gurigu iska bixin waayo kaleeto marka waxaan rabnaa inaan ku jiheeno meeshii markaas waxyaabaha iska heli karo waxaa aminkan aan wareegi doonaa fadxiya fadxiyay fikirkan adaa keena waan maranay ahaa in cunto la bixiyo cuntada adigaad kaaga wareysanaya raalliga noqo markii aad u geyseen dhakhtarka Suurishka dhakhtarkan Iskalastuuna aad u geyseen cuntadii maxayd ku yidhaahdeen sidee idin qaabilan بسم الله الرحمن الرحيم رون أهانتي إن وضن كتلن أيام قرانيسا أقر مدي إن قولها عافي ماتك كشقية شقالها إن أما أمبلانسي لها النقضان دين عوال بابا مارك ما داما نهورتا أن كتر سن نهي أنا كمد نهي دادك شعبك وضن كتلن صومالي أهان een kullay sidee u qaabileen umada kale een oo saaso kale cunnooyin u geeyay dad iskood isu xilqaamay oo shaqooyinka ka fariisteen oo yiraahdeen maadaama xirfad xagga caafimaadka aan magarnaysa u leeyahay inay shaqaal ahaan uga shaqeeyaan marka mar walba fikir walba way soo dhaweynayaan marka maalintaas aan la xiriirnay een qofka meesha haysto qaybta isbitaalka laba qaybood bay ahayd aad iyo aad bay ugu faraxsanay sababta taa iyadii oo magarnaysa mas'uuliyad ilaa 45 qof bay mas'uul ka tahay waxay dareemaysay in shaqaalaheeda naftirkeeda culays uu dhinac si looga qaadayo inay tahay arrinkan bulshada la dareensan yahay shaqada ay qabanayaan maadaama ayaga naftirkooda ay ku soo waxa ku soo kordhay saacado far badan ay shaqeeyaan xilligoodi waqtiga ay firaaqada leeyeen ku cunteenay wixii oo dhan baa ka soo gaabtay yani waa culays waddanka dhan soo fuulay magaranaysa marka kullay waxaan dareemayna inaan ka qayb qaadanay oo wax yar qayb yar inaan ka u dajino calaashan xaalkooda in idinku fariintaad u dareesaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Iskalastuuna iyo guud ahaan waddanka Suudanba oo sidayhiin hadii ay sameeyaan een way fiicnaan lahayd ama jahriidaha xitaa ku dhaqan waddanka Sweden fariimaha uu dirasaan inay sameeyaan si ay uga hortagaan xanuunkan maxay ahayd waxaan ku bilaabi doonaa Cali Sugaan bismillaah wala fariinta aan u direyno bulshada ku dhaqan Eskilstuna iyo Sweden runtii waxa weeyaan cudurka wali u jira yani fariimaha qodna faano leh madama cudurka wali jiro halista wali socoto dadka uu ku dhacay ee caafimaaday yaanay soconin hal marba ku dhacay kuguma dhici doono sida ila hadda la filayo madama laga haynin macluumaad badan iyo research badan lagama hayo cudurku marka qofka ku dhaco ma ku dhacayaa mise mar dambe kuma dhacayo
لكن دخاتيرتو بدن با اسكو راعي انو كدعي كرو قفكو كدعي عافيماد يان اس اورانين ماركلا كوغو ما دعايو بولشادا دخكل ميشا دونتا مار سيدي هورو نولو قفكا عافيماد كا قبا اي ان ولي كدعينا انو ولي سيدي سو الااليو واي سولو مخانوغنا هاي جراف انو كرو سودو غورتا او تينتو توبكا غاريو هوس سو دغيو ما غران كرو الله اعلم لا وحن كرجينا انو نغي سو جبيو لكن تالا اوغو هوريسه اي انو dadka bulshada iskastoona iyo Soomaalida guud ahaan Sweden ku nool iyo adduunweynaha aan farayna wax weeyaan inay raacaan tacliimaadka ay soo dejiyeen waaxa caafimaadka qof waliba wadanka ku nool yahay laga bilaabo iskastoona inay u feejignaadaan groupka WhatsApp-ka aan sameeynay macluumaadkooda dhageystaan wadanka macluumaadka soo baxay ay dhageystaan dadka kale magaalooyinka kale ee Sweden degan ee Soomaalida ku nool inay yana ay xaaladda sidoo kale ka bedelaan aad iyo aad iyo aad ay u raacaan tacliimaadka ka soo baxay waaxa caafimaadka halka ku yara dar lahaa dadka Soomaalida degan magaalada Eskilstuna in ay groupka ku jira WhatsApp-ka run ahaantii waxa xogay dhaqan ahaan Soomaadu leenahay hadii xaaladaha ama cudurada qaar yimaadaan inay qarsadaan laakiin kan cudur la qarin kar maaha waa adduunyada dhan buu saameeyay groupka dadka ku jira 216 meelaha stradeedoodu ay dhantahay falcelinta naga soo noqonaysa waxay tahay in ay dadku aad iyo aad ay u qalbi furnaadeen ay aad iyo aad cudurka u fahmeen inay dadku soo hadlaan inay yiraahdaan anigu gurigaan ku xidhanahay calaamadaha aan isku arkay waxaan u baahanahay dadka qaar yiraahdaan adeeg baan u baahanahay marka dad muhsiniin oo naga mid ah inay hebel adaa tigaya wad soo adeegsa reerkaas ama dadka guriga ku xidhan banaanka loo dhigo albaabka dibadiisa ka bacdi marka ay iyagu cuntada raashinka qaataan marka inay kalsooni badan ay dareemeen oo aanay dadku xoodi qarsan oo ay banaanka u soo saaraan oo ama dad uu ku dhacay oo ka bogsaday ay gruubka ku jiraan ka sheekeyaan anigu ugu dhacay sida ay saasaas ay dibki soo maray ka sheekeyaan marka groupka waxa ka socda wacyi gelin badan waxa ka socda duco mama rahma oo ah hooyoyinka magaalada Eskilstuna in ay groupka ay hormuudka noo tahay inay halka ducada subax iyo dhuhur iyo habeenba ay ducada iyadu dadka hormuudka ka tahay ay tahay ilaahay khair iyo barakha siiyo wa mama ahlu khaira wa mama ay Eskilstuna u baahan tahay marka dad yaani groupka waxaan dareemay kalsooni badan sidoo kale falcelinta nagaga imaneysa dhinaca degmada Eskilstuna ama bad dowladda guud ahaanba inay aad iyo aad wanaagsan tahay oo ay tahay dadka Soomaalida inay yihiin dad yani bulshada kaalintoodi ka qaatay aanay ahayn dadku sidii moodayaan halkaas sayrka wanaagsan la tuso ee bulshada Soomaalidu leedahay maadaama xubay negative badan laga qoro markii hore marka aad iyo aad baanu ugu kalsoonahay aad iyo aad baan ugu farxnay isgruubka wax leedahay Eskilstuna aan iscaawino weyn magaca gruubku macnuhuna uu ku fadhiyana waxan ka dhex muuqataa gruubka dhexdiisa sidoo kale waxa ducada qaybteeda kamida iyo wacyigelinta ama baraarujinta dhinaca diinta islaamka culimada ee niba joogta magaalada oo iyana qaybta aad iyo aad qayb xadle ka qaatay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan wax kasto macluumaad wanaagsan soo gudbinaya waxaan u mahadcelinayaa dadka gruubka arminka ah dadhiya dadka ku bahoobay WhatsApp-kan ku bahoobay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaan mahadnaqayaa bulshada Soomaalida gurbka ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba hadii ilaahay ka dhigo waxaanu tijaabinaynaa inaan sameyno bar intan ka weyn oo dadku dad tiro badan ay ku kulmi karaan ayaan tijaabinaynaa inaan sameyno ma imka maadaama ay tahay 216 qof waxa naga buuxsamay limitkii gurbku qaadayay marka waxaan ka fikiri doonaa inaannu ballaadhino si dad badan oo kale gruubka ay ugu soo darsamaan waayahay hawdhowl baa ku xirtaa hawdhowl yaadu su'aasha wad haysataa filayadimti anigana inta kalaan ku dari lahaa oo cali ku daray waxaan dhihi lahaa in la dhageysto macluumaadka kaleeto laguna dhaqmo oo la falgeliyo sida waxaa kamid oo kaleeto in laba mitir la kala fogaado marka maadaama ay soo jeediyeen dad aqoon u leh dhaqaatiirti oo cudurrada wiliba faafo
marka waxaan arkaa in talada la raaco sidaytaana loo raaco laba mitir in la kala jirsado inuu isku tagi farada badnaayo aan dhaqanka u lahayn la yareeyo intuu cudurka naga dhammaanayo ilaahna waxaan ka rajaynaa inuu cudurka inuu naga yaraado ducada iyo wax walbeeto la sameynaa alla inuu naga aqbalo waxaa kaloo xataa ka mida warbixinta aan gruubka dhexdeenna aan ku wadaagno in cunooyinka nafaqada lahoo kaleeto sidaan xataa warbixin iskaga siin laheen in cunno nafaqa lala cuno dhakhaatiirtii waxay la arkay qofkii markii uu cudurkan markuu ku dhaco haddii uu cunnadiina iska xiro hadhowda xaaladiisa inay xumaan doonto marka sidaas daraaddeed inuu waxyaabaha dareeroo kala cabo cunooyin nafaqa la cuno fitamiino badan uu cuno marka uu diyaarba u sii ahaado qofku cudurku ku dhaco iyo qofku ku dhicinbo inuu cuno nacfile inuu cuno marka saasaan warbixintaasaan dhexdeenna xataa aan qaybsanaa wayahay ugu dambeyntii fadxiya sheekh ayaa iyadura aan weydiin doonaa waxa ay ku soo gunaanadayso talooyinka ay siinayso waddankan Sweden guud ahaan iyo magaaladan Eskilstuna ee hawsha ballaaran ee dukaadka qabateen بسم الله النهارده waxaan dhigi lahaa wadan walbo nidaam iyo dhaqan buu leeyahay in swedishka hadaan madama aan wadankan ku noolnahay waa dad aad iyo aad u aaminsan dawladdooda iyo macluumaadka ka soo baxo iyo talooyinkii dhaqaatiirta bixiyaan marka madama ayaga ay raaceen oo si dhab ah boqolkii boqol ay u raaceen oo xataa hadii waalidkood la yiraahdo ha u tagin aysan u tagin waxa dareemaysaa waxaa tiray koobka markii la sameeyo inuu xataa dadka swedishka ah qaabku cudurkan u saameeyay iyo qaabka ajaanibtu u saameeyay kolay waa wax aan baaris lagu sameeyna wali soo bixin laakiin oo banaanka hadda yaalo iyadoo aan magarnaysa si waadix ah analysis loogu sameeynin waxa ka dareemaysaa waxa u sababay waxay tahay aaminaad ay ku qabaan dawladooda iyo xagga dhaqaatiirta caafimaadka iyo talooyinka siday u raacaan marka waxaan dhigi lahaa aniga waa muhiim in talooyinka la raaco oo aan takale qofka cudurkiis ku arko inuusan cudurka qarsanin qofka inuu uusan waxyaalo kale uusan iska dhaadhicinin waa hadii maxaa la astaamihiisa uu isku arko calashaan inuusan qarsanin uu fududaysanin uusan dhihin waa hergeb uu islamarkiiba waxyaalihii ay dowladda isbitaalada ay fareen uu qofka uu ku dhaqmo islamarkii laakiin muhiimadda ugu horeysa waa in dabeecadda dadka waddanka iskale aan ku noolnahay ay qaateen oo ah in ay aaminaan maarkino hogaamiyahooda iyo dowladooda iyo dhaqaatiirta inaan raacno aan ku dayano aan isa siilata insha allah sidoo kale waxaan ku dari lahaa iskoolada waddanka dugsiyada sare waa la soo fasaxay marka ardayda guryahay joogaan waddankana waan ognahay qaybta waxbarashada ma garanaysa dhibaatada badan baa naga haysata iyadiyo waddankan sidii wadamada qaar oo maarkino macalinka tuushonka ama macalimiinta guriga dadku ugu yimaadaan oo caruurta caawiyaan inaansan haysan marka gruubkan whatsappka naftirkiis macalimiin baa noogu jiro oo ma garanaysa wixii tala ah iyo qaabkii ma garanaysa guri akhris maadaama ay caruurtii u bateen talooyin dhinacaasna ka siiyo insha allah waayahay daawadayaal runtii aad iyo aad u mahadsan yihiin dhalinyaradan maanta aan kula kulanay magaalada Eskilstuna waddankan Sweden ee gobolka Suurmilan dhalinyaradan waxaanu ka wareysanaynay magaaladan Eskilstuna runtii sidaan ku furay markii hore baan sheegay waxay sameeyeen arrin aad u wanaagsan oo indhaha waddankan Sweden soo jiidatay taas waa inay iyagu sameysteen WhatsApp magaalada dadka badankooda ku jiraan inay cunto geeyeen isbitaalka magaaladan Eskilstuna oo xitaa warbaahinta suurishku ay arrintaa ay ka hadashay in talaabooyin fara badan oo ay qaadeen oo in ah sidii ay xanuunkan loogu hortegi lahaa ama ay dadkooda Soomaaliyeed ay uga badbaadin lahaayeen xanuunkan saan ugu faafin magaalada Eskilstuna runtii taas ayay ahayd taaniguna aan ka wareysanaynay maanta aan ugu nimid magaaladooda oo marti ugu ahayn wareysigana waxaa jii soo qaaday horta intaanan soo xulin runtii aan mar kale ku celiyo magacyada martida ila joogtay waxa ugu horeeya Cali Shugaal oo isagu dhinacaga fadhiya oo ka mid ah dhalinyarada iyo odayaasha magaaladaba socodka maalin waxa kaloo iyaduna dhalinyarada cuslaatay waxa kale iyaduna halka joogtaa Xawo Dhowr Cabdilaahi iyo waliba Fadxiya Sheekh oo iyagu inooga warramayey arrimahan ay ka sameeyeen magaalada Eskilstuna wareysigana waxaa idii soo qaaday halkan idin kala socodsiinayay anigu waa Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xaruntayada Home Cable TV ee waddanka Sweden waxaan kaloo mahadnayaa saaxiibkay Cali oo isaguna kamaradda inoo daadihinayay intaa aan idinku kulmayna dhammaantiin waxaan leenahay nabadgelyo.